أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تاي مع السنين كسر دواد ورك دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تاي سبسكرايب سار قنبيل كفرود دا ورركي ودن بي واد دورنمي جمعا أخوذ بحساسي ناوسو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية وراركي ودن بيه يا كسو بحيا لبضي هرأي مدحويني وحال حقيجيين حبس قري اي كجران حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد لبضي هرأي مدحويني حساءها تي وراركا لأيا امن كبينينا يا وحلبان جوغو هالكاسي ايا بينيي هتال كما ادوها حبس قري كوه اول شيخ مدحويني ياشي هرأي سوماليا يسيدو كلا جنرال اند عادي اول لغو داري شريف حسن شيخ آذن مدحويني هرأي كوفر قلبيت عيد مدى دولة سوماليا ايا افر تدنع اي هتال كسوغن وحي ديدن ان قف اقل قفن oo kasoo baxo sida warbaahinta lagu sheegay hasa ahaatay wararkii ugu dambeeyay iminka aan baarnay waxa ay sheegayaan in xilibaan halkaasii ku sugan oo halkaasii beeniyay xilibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ila wareedyo xog ogaal ah oo la joog madaxweynayaashi hore Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in labada madaxweyne ay san jirin xabsi guri hasa ahaatay warar lagu baahiyay baraha bulshada ayay arintaasii been ku sheegeen Hassan Sheikh Mahamud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka fikiraya meelka amni roon halka ay hadda joogan oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka dawladda sidoo kale waxay dhowrayaan xaaladda magaalada oo aan xilligaani la socon karin baraha bulshada ayaa lagu baahiyay warar sheegaya in ay madaxdaani ay ku jiraan xabsi guri balse waxay xaqiijiyeen in aysan arintaasi jirin hasa ahaatee lama oga ilaa iyo iminka sababta u soo hadla yihiin tan iyo saaka magaalada xamar waxaa ka socotay xabad aad u farabadan xildhibaano sanataro iyo musharaxiin aad u farabadan ayaa baxay isla markaasina barnaamij soo dhiga la soo rasaaseeyay ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xabado badan lagu soo furay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa sidoo kale ka soo badbaaday sida wararkayni ku tabinay si kastaba ha ahaatee lama oga in madaxdii hore ay xabsi guri ku jiraan laakiin waxa hubaal ahay in hareeraha hoteelkaasi ay ciidamo fara badan oo dawladda federaalka leedahay ay halkaasii ku sugan yihiin isla markaasina aan la ogeyn in ay halkaasii ka soo bixi doonaan warar qaar ayaa sheegaya in abaabul xoogan oo ka socda kaaraan iyo sidoo kale senator Muuse Suudi yelaxu halkaasii la doonayo inuu soo furto madaxdii hore ee qaranka si kastaba ha noqotee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa haddii run tahay in xabsi guri ay ku jiraan iyo haddii kale haddii warbaahinta la hadlaana si toos ayaan u soo gudbi doonaa fadlan la joog calan sida media oo daawo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho dhinaca kale qaramada midoobay oo warka soo saartay xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho baxda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warka soo saartay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya taasoo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka qaramada midoobay ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay iska hor imaadka hubaysna ee Muqdisho ka dhacay xalay ilaa saakay ilaa maanta qaramada midoobay ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta inay muujiyaan deganaan iyo isxakameyn isla markaasina dib loo furo wada hadalka si loo yareeyo xiisadda iminka taagan bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay iska hor imaadyada hubaysan ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo jimco ah waxa ayna ugu baaqayaan deganaan iyo isxakameyn dhinacyada ay quseyso dagaalka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka soo baxay waxa ay muujinayaan isku dhacyada ka dhacaya caasimadda sida loogu baahan yahay in degdeg loogu qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka si ay heshiis siyaasadeed uga gaaraan hirgelinta qaabkii doorashada ee 17 September la gaaray ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay UNSOM Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran oo salka ku haysa doorashooyinka dib uga dhacay waqtigii dastuurka ahaa dibad baxayaasha Muqdisho musharaxiinta ku baaqeen in ay ku qabanayaan caasimadda askarta dowladda ee la dhigay wadooyinka weerarka madaxweynayaashii hore ee xalay sax dhexe lagu qaaday dad isku soo baxay oo lagu rasaaseeyay wadada xiriirisa kilometer 4 garoonka diyaaradaha aadan cadde oo dhowr xabad oo waaweyn ay ku dhaceen hase ahaatee xaaladda ayaa iminka cakiran lama oga sida ay wax noqon doonaan farmaajo inuu hadle iska dhaafe ra'iisul wasaare problem hadli doona xaaladda Soomaaliya ayaa kacsan wararkii u dambeeyay ayaan ku soo gudbin doonaa haddii ay hadlaan madaxdii hore ee qaranka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed fadlan nala joogo daawo wararkayni ugu dambeeyay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka live soo galay kadib markii hadda wax yar koor la xabaday Qeyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo dil qorsheysa ka badbaaday xabad ayaa la hubiyay waxaa hadlaya Cabdikariin waa dambiil oo yidhaahda la soo xiro la tartami mayno asna tartami maayo xiisad culus ayaa ka taagan garoonka aadan cadi waa la xiray inay xalay ilaa maanta
مشرع عبد الكريم حسين قول إذا هضلي عبد الشكور هو هضلي دل أيان كبت بادنا أيو يري حبض أي أي أوض النوغر روغين خير يا لودي بي أو سيدير يا كعبت بعد حبضي مانتا مقال كخير كدم بي أيها كدا وان دم تام قال كي أكل عرين أنا سيب درو خير هاي خير عيد انكي واس اساسا تحسن كور ايام ما انت حبت هوغي وانا كبيس اي اوغو سو بخصدي لوغيسا عبد الشكور ايا اسن الله اركي اسغو عريا وانا سيب درو غرونك حبت ايا لا دعي مشرحين تمعارك ان دوشا كسارين مشرع خير يا هدليا عيد انكي ضدك اكو ويرر جرتا ايا اديو كسو ويرر هسا اهاتي دمال لكن شعب بدن ايا حسوخين ولي ما هدلين مدح دي هوري حسن شيخ يا شيخ شريف حالك مقدشة يا أدو كعسن خير واو كبحي هسا هاته مشرحين تقاركود واحد لين حسن شيخ محمودي شيخ شريف ولي لما هايو وارقي بنام بحا اصوب بحي لكن حبت دكبت بادي حالة دم سهلنا وديال كري ايا هاد ليا سكستا بها اهاتي حالة دم مخدش ايا امي كعاكرن وحا تاق مزدير كي امنيقا صاحبك حسن علي خيري لكن واو ديدين واحد لو فرما جمانتا
cimaamadii ayaa ka dhacday abdikariim guuleed waxa uu yiri waa in maxkamad la soo taagaa calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid